madaxweynaha wadanka kenya uhuru kenyatta ayaa shaqada ka eryay taliyihii xabsiga dalkaasi isla markaasina magacaabay taliye cusub madaxweynaha ayaa ugu baaqay laamaha amniga ee wadankaasi inay adeegsadaan wax kasta oo awoodi karaan si loo soo qabto maxaabiista shaqa ka eryada sarkaalkani waxay ku soo beegmaysaa xilli kenya ku raad joogto maxaabiis ka baxsatay xabsiga sida weyn loo ilaaliyay kamiyiti 7 ka mid a saraakiisha xabsiyada kenya ayaa la xiray kadib markay 3 maxaabiis ay ka baxsadeen xabsi si weyn loo ilaaliyo amnigiisa oo ku yaala dowladka magaalada nairobi caasimada wadankaasi dowladda kenya waxay sheegtay inay heeg ingiriisi ciidamada si ay gacanta ugu soo dhigaan 3 qof oo ka baxsaday xabsigaasi oo si weyn loo ilaaliyo amnigiisa maxaabiista baxsatay waxaa ka mid a maxamed cali abikar oo ku xukunaa 14 sano kaasi oo lala xiriirinayo ka tirsanaa xarakada al-shabaab waxaana loo haystay weerarka lagu qaaday jaamacadda gaarisa ee 2015 oo ay ku dhinteen ku dhawaad 110 ruux waxaa sidoo kale ka mid ahaa mushraf cabdallah oo la xiray sanadkii 2012 kadib markii la fashiliyay iskuday uu qayb ka ahaa oo la doonayay in lagu qaado baarlamaanka kenya iyo sidoo kale jole joseph juma oo horaan lagu qabtay magaalada beled xawe xadka soomaaliya iyo kenya si ugu biiro kooxda al-shabaab xamse dalxa wararka telefishinka madaxa banaan star xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group